dawladda waddanka holano kamida wadamada dunida horumartay ayaa markii ugu horeysay sheegtay inay xayiraadii dhinaca socdaalka ka qaaday magaalooyinka Berber iyo Hargeysa kadib markii ay xaqiijisay magaalooyinkaas uu ka jiro amni la isku halayn kara. Sidoo kale waxay u fasaxday muwaadiniinteeda ka soo jeeda Holland inay maalgashiyo ka samaysan karaan gudaha Soomaaliland iyagoo sidoo kalena u tagi kara arrimo ganacsi iyo kuwa bulsheed. Ururka Holland House Hargeysa oo ay ku midoobeen mutadawiciin ka soo jeeda Soomaaliland oo dhalashahaan haysta dhalashada waddanka Holland ayaa qayb weyn ka qaatay sidii xayiraadaasi meesha looga saari lahaa. Hiba Maxamed Warsame oo ka mid ah muwaadiniinta ku midoobay ururka Holland House Hargeysa oo Star TV la hadashay ayaa ugu horeyn ka warbixisay dawladda Holland sida ay uga qaaday xayiraadda magaalooyinka Soomaaliland. Halkan idinku soo dhaweynayaa Holland House oo aanu dhawaan ka bilaabayno magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Waxyaabahan Holland House bilowday waxay ahayd inaan xiriir fiican ka sameyno waddanka Holland ee anagu ku kornay iyo waddankayagii oo ah Soomaaliland, inaan xiriir wanaagsan ee dhexdooda ka abuurmaan. Waxaan maanta doonayaa inaan idinku bishaareyno inay Holland noqotay waddanka labaad ee hirgeliyay in Soomaaliland siiba Hargeysa iyo Berbera ay noqdaan labada magaalooda ee halkay markay dadkoodu imanayaan waddankeena la yidhaahdo casaan weeyaan, lama tegi karo, waa meel khatara, ayay waxay ka dhigeen amber, which means waxay ka dhigan tahay inay dadku iman karaan marka Hargeysa iyo Berbera oo poorkii ku yaalo Soomaaliland ugu weynaa oo imankana DP World ay ka wadaan hal fara badan, waxyaabo badan oo kusoo kordhay Berbera oo korodho ka mid tahay Hargeysa oo caasimadiya oo ku yaala madaarkii weynaa ee laga soo degayay. Waxyaabahaasi waxay inoo kordhinaysaa ama faa'iidooyinka ay inoo leedahay waxa weeyaan in ay dadkeenu ay wax kala faa'iidaystaan iyo waddankan Holland. Waxa keliya qolada waddanka keliya ka horreeyay Holland waxa weeyaan waddanka Ingiriiska, waddankaasoo isaguna ka dhigay waddankeena waddan amber ama orange ama sadu faanta hadba inuu khatartii aynu ka soo ladnaanayno oo aynu u socono green ama akhtar ay ka dhigan tahay inuu waddanku nabad yahay. Marka waa step weyn, waa waxa weeyaan tallaabo aad u weyn. Mar haddii caasimadii iyo magaaladii port kuba ay noqdeen amber green inoo axmaan iska gaadhina haddii la haydhaahdo. Hiba Maxamed oo sii wadata hadalkeeda ayaa sidoo kale dul istaagtay faa'iidada ugu jirta bulshada Soomaaliland xayiraadka qaadida. Faa'iidooyinkan ka helayna waxa weeyaan inuu dadkeena imanaya waddankeena degan ama dadkeena dibadaha ka imanaya soo guuraya iyo wadanada kale inay shirkado kusoo dhiiradaan, ay wada xidhiir wanaagsan yeeshaan, ganacsi ay wada geli karaan, inuu waddankii maalgashi fiican soo gaadho oo international ah. Waxa kale oo aynu ka faa'iidi karnaa in xidhiir wanaagsan ka yimaado labadeena wadan, waddankeena Soomaaliland iyo waddankeena Holland. Waxa kale oo aan ka faa'iideynaa waxa weeyaan inuu labo wadan waa wadan horumaray. Holland waxaa lagu tilmaamaa wadanada ugu taajirsan adduunka, in Holland waxay sidaas yahay horumarka ay gaadheen inaynu inaguna wax ka barano oo aynu wax ka korsano oo aynu wada shaqeyn wanaagsan ka yeelano. Waxaa kaloo inoo faa'iido ah inay dadkeenu horumar ka yeeshaan, inay dadkeenu aqoon isweydaarsi aynu yeelano innaga iyo dadka Hollandayska. Waxyaabahaasoo dhan bay inoo soo kordhin doontaa insha Allah. Waxaanu anagu jecelnahay in Holland House ahaan inay Soomaaliland oo dhan ay noqoto waddan peaceful ah, waddan akhtara oo nabada, oo cid kasta meesha doonana ka yimaadaan ay iman karaan, ka shaqeysan karaan, business ka furan karaan. Waxaanu rajeynaynaa inay dhawaan dhacdo. Waxaanu kaloo idinku bishaareynaynaa inay wasaaradda arrimaha dibadda ay ku faraxsantay soo dhaweysay arrinkan ay Holland ku kacday maanta. Ugu dambeyn, Hiba waxay fariin u dirtay muwaadiniinta dhalashahan ka soo jeeda Soomaaliland ee haysta dhalashooyinka waddanka Holland iyo shacabka Soomaaliland, iyadoo sheegtay inay ka shaqeyn doonaan in wadamada kale ee reer galbeedka iyaguna sidan oo kale Soomaaliland uga qaadaan digniinaha dhinaca socdaalka ee ay hore ugu sheegeen muwaadiniintooda. Waxa kale oo aan ka shaqeynaynaa in wadanada kale ee Europeanka ama wadanada kale reer galbeedka halkan danaynaya inay ka faa'iideystaan oo inala shaqeeyaan, in iyaguna kusoo dhiiranaan sidaa isleeg inay ka dhigaan waddankeena amber ama akhtar bahdii la haydaado oo wadan nabada noqdo oo cid walba iman karto wax ka faa'iideysan karto. Waanan isku daynaa anagu inta karaanka inaan ka shaqeyno. Waxaan kaloo jeclaan lahayn in wadanada kale, embassy-yada kale, consulates-ka jira hoonka, cidii doonaysa dangi haysa inay Soomaaliland wax ka faa'iideystaan inana la soo xidhiiraan. Dowladda Holland ayaa noqonaysa dowladdii labaad ee xayiraadda dhinaca socdaalka ka qaaday magaalooyinka Soomaaliland, waxaana hore sidan oo kale u samaysay dowladda waddanka Ingiriiska. Maxamed Cabdiraxmaan, Star TV, Hargeysa.